doorashadii puntland ee xiisaha gaarka lahayd ayaa ugudambeyntii soo dhamaatay waxayna ku idlaatay in madaxweynihii talada language... horay u hayay siciid cabdulaahi deni u guuleysto guusha deni ayaa waxa ay jeexaysaa jidad cusub oo dhinaca taariikhda siyaasada ee puntland oo iyagu ah tuweynta ugu weyneed ee dhinaca go-aaminta nidaamka dowladnimaa ee soomaalia oo ay ku jirta fedrmmar horesomj warwaraaddhigi oonguushamadaxwenaa puntland ee marka labaad la doortay did cabdi ani in la doorto mar labaad waa a ledamanaya waaweyn oo gebi ahaanba kusoo kordhisay siyaasada dalkaguudayogaa umarw noqondoona madaxweynhii kooaad e puntla e mar labad la doorto taao kadigan in inkasto cabdulahi yuusuf amed sanadki laa u iyo cacaki uu isu dayey in mar labaad la doorto hadana dooraso lagu murmay ugudabn kudaadagaasok puntlad ka daco ay alals yeela aee dhamaan madawenayaai ka dameeyey cadda muuse cabdiraxmaan faroole cabdieli gaas ayaa intaba waxay ahaayeen kuwo hal mar uun idlaystay islamarkaana la diiday in jagal labaad ama fursad labaad la siiyo hase yeeshee sicad cabdillahi deni ayaa u muuqday doorashadani ay ka duwaneyd gebin ahaanba tii hore ay dhici jirtay isagoo si weyn u gelgeleyay golaha baarlamaanka ee lixdan iyo lixda saidcabdilahi deni oo wajahayay arrimo waaweyn oo ku imaanayay ayaa u muuqday in siyaasadiisu ay heyd mid fadhida islamarkaana waxaa uu helay kanshooyin waaweyn oo ay kamid tahay khatiyaadka gobolada sool sanaag iyo ceyni ay puntland kaga baxeen isla markaana uu todobyo toban xildhibaan oo maqaawiira uu isagu markaasi qortay halkaasi geystay taa waxaa sii dheereed in arrimo waaweyn oo kale oo tallaabooyin ah uu qaaday saciid cdii dani ay kamid tahay inuu ku adkeeyey siyaasada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dadka reer puntland aysan ku jacsanayn taana uu ka fata waxyaalaa kalebani s wyn ga fta waxaa kami inuu soo kordhiyey nidaamka qof iyo cod oo ka go-oneed in uu gaarhsiiyo deegaanada puntland taasina wuxuu ku helay ugaraan samcad aada weyn haatan saciid cabdilahi dani waxaa uu wajahayaa loolano kale oo waaweyn oo dalka soomaaliya guud ahaan iyo puntland inkasto puntland ay biryihii ugu dameeyay o dhan ee dalbanasay in miiska lasoo saaro dhammaanna la baandheeyo wax kasta oo dalka soomaaliya soo gelayo ay ku jirto dhinaca amniga dhaqaalaha

doorashadii dhacday ee puntland ka dhacday maanta waxa ay sidoo kale ibafurtay ayaa layidhi go-aamada waaweyn iyo dad badan oo soo hanqaltaagayay oo dib canduuftooda u liqay raggii la tartamayey scud cabdilai deni qaarkood waxay ahaayeen niman aada u culculus oo ay ku jiraan laba wasiir arimodabadeed oo dalka soomaalia rag soo maamulay mter huruse iyo sidoo kale cawad labaduba waxa ay ku hadheen sida muuqata markaasi codad aad u hooseeya iyadoo ay taasi ka dhigneed xataa inuu ka sara maray nin dayar oolay guuleed

oo dhinaca arimaha gudaha ee siyaasada ee soomaaliya isagoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu aaminsan yahay inuu isagu ka dambeeyey kursiga uu ku guuleystay islamarkaan ku cadfuray inuu siiyo xilka raysa wasaaranimada ayuu wuxuu la geli doonaa sida la aaminsan yahay dagaalkii ugu adkaa ee dhinaca bari furka ah xili madaxweyne xasan sheekh maxamuud arintu ay ku xuntahay oo aysan jirin siyaasada arimaha gudaho degsan

haduusa <susurly> siciid cabdillahi deni arinta badda usan <susurly> si weyn uga hadal islamarkaana uusan cadeynin arintaasi waxay noqon kartaa ayaa layihi mid gebi ahaanba hogaankiisa mustaqbalka ku noqota amaamudmao gelisa haseyeeshee diruuo dad kamia kuwa taageerayaashiisa ay waay baraha bulshada ka bilaabeen arintaasi uma taalo oo waayo isagu ma maamulo siyaasadda arimaha dibadda ogoobey marka madaxweyne siciid cabdillaahi deni uu tegaya wadamada dibada warkaasi lama sheego

fariin ku socotay maamul goboleedada iyo hogaamiyaashooda taasoo ka dhigneed ayaa la yidhi in ay ahayd inuu rabo inuu xujeeyo isla markaan ay soo wada baxaan ugu dambayntii puntland waxa ay hadeerto iyadu ay heshay fursad kale oo ku aadan arinta dhamaystirka waxaa loo yaqaano cod iyo qof taasi waa siyaasad aada u weyn oosoo jijei saciid cabdilaahi deni mar kale ayuu wuxuu heli doonaa kanshooyin waaweyn oo ku ballaadiyo awooddiisa dhinaca siyaasadeed ee locaalka ugu yaraanna xisbigiisa ka ayuu kusoo dhisi doonaa deegaanada puntland waayo weli waxay u muuqataa inuu haysto kanshooyin waaweyn oo dadku ay ku dooran kara

waxaana lagu tilmaamay nin dhinaca ballamaha uu qaado inta badan ka soo dhalaala taasoo keenta inuu kasbado xildhibaanka markaasi uu keeno ha dhowto inuu noqdo qofuu codkiisa boqol kiiba boqol helo taasoo ah waxa dhacay maanta amaan